magaalada Bakii ee xarunta degmada Bakii ayaa maanta si weyn loogu xusay dabaaldegga 18 ka mid ah qaranimada Soomaaliland waxaana dadweyne far badan oo warkacay maayirka degmada ay ku soo mareen qayb ka mid ah magaalada waxaana ugu dambeeyay isugu yimaadeen khayriyada magaalada Bakii oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiinta degmada odayaal dhalinyaro iyo masuuliyiin kale waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Bakii xildhibaanka ka tirsan degmada iyo xoghayaha dawladda hoose ee degmada waxayna yiraahdeen 18 ka mid ah oo ah Soomaaliland way dhaaftay waqtiga calaamada naga taagayaa waxyeelayay Soomaaliland way dhaaftay waqtigii inay yar oo biri qaata ama oday aan macna buuro sameeyayni horeynta uu sheegay la dhageysanayay waa cadawga ah ee Soomaaliland cadaw badan bay leedahay dibad iyo inta badan Soomaaliland meelaha ka baxsan ka wax ka soo abaabulna waxaan sheegaynaa inuu tabacood yahay halbacaad lagu lisay waxaan leenahay ha isku daalinina awdal wax ka suuragalayaan ma jiraan sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhalinyarada iyo haweenka degmada Bakii oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi iyo balaayada cadawgeenna baasba buunbuuninaayo qarankeen ma baylaho bisha qaranku leeyiyo farxad iyo banaanbaxa wadankayga bilanow ninka beerka kaa naca ninka bohosha kula raba ciidankayga bilanba nafur kuugu baaqo boqorkeenna weynba farxad kula ag joogo cadowga ha baylaho marada yar ee kaleen magidaaqada sursuura waxaan leenahay waa niyo waddanka ka daaya halbishaada ka daayaan leenahay kuwa marada yar magidaaqada magaalooyinka sursuura ka daayaan leenahay baaq baan u dirayaa waxaan leeyahay soomaaliland hore u socoto soomaaliland ha noolaato soomaaliland abogeedu ha jabo soomaaliland weligaa licmayso soomaaliland hore u socoto sideed iyo toban ka mid waa sanad guuradii 2030-aad ee xornimadii ka soomaaliland ay kala soo noqotay waddankii gumaystaa soomaa soomaaliland ha noolaataa leenahay ha noolaato ha jirto ha joogto waxaan leenahay ciidanka soomaaliland ee hor iyo galab iyo cadeed iyo gobol iyad iyo dhaxanintabay noo taagan ha noolaada le cimrigiisa ilaaha dhaareeyo baarlamaanna dareeray maayar dawladda hoose magana kii nagu deeqayow magana kii nagu deeqayow dharaartii la dilaacaye dawladdii cawaraad kolkii la ysku dilaacay ee maysku daaradda yaallay ee daarutuur ku biyaamay dhinaca kale waxaa si weyn maanta looga xusay xuskan 18 ka mid degmada Lughaya ee gobolka Awdal halkaas oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada iyo waxgarad iyo dadweyne aad u fara badan maxamed bilibili warbaahinta dawladda buurama